on cable TV. Boqolaal shacab Soomaaliyeed oo ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo masuuliyiin dawladda ka tirsan oo dhammaantood calanka Soomaaliya gacanta ku siitay ayaa xarunta dhismaha dawladda hoose ee Xamar uga qayb galay xuska sanad guurada 2006 ee xurriyadii gobollada Koonfureed iyo midowgii gobollada Koonfur iyo Waqooyi. Fanaaniinta hobollada Waaberi ayaa beddelay dareenka madasha kadib markii ay ku luuqeeyeen heesaha wadaniga, gaar ahaan kuwa xurriyadda loo sameeyey. Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Arti Khaalid ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta dhibkii loo soo maray helitaanka xurriyadda, waxaana uu ku cabbiray kala qaybsanaanta maanta ee dadka Soomaaliyeed iyo sida shaqsiyan ay u taabanayso. Markaan isu wada hadalno waxyaalaha annagu haddaan leenahay waqooyin dadkeena waqooyin ka soo jeeda ee Soomaaliland ka soo jeeda, waxaan u taagannahay waa midnimo, uma taagnino wax kale. Haddaanu midnimo u taagannahay sidii annaka aabayaasheen ay u sameeyeen, u hureen naftoodii, ay u keenaan midnimadii, ay rabtaan annagu taaganna. Anigu gurigayga hormaysan ma tagi karay. Yaani waxaan rabaa inaad qiimaha ay nagu leedahayna fahamtaan baan doonaya. Anigu Hargeysa oo gurigayga ku yaalla ma tagi karay. Sababtu waa maxay? Maxaan u tagi kari waaye? Inaan isweydiinno weeye. Qiimaha ku qiyaasaysaana taasaa laydinka rabaa. Waxa weeyaan inaad ogaataan inta loo furayo inaad fahamtaan ayaa la doonaya. Taasaanu diyaar u nahay oonu doonaynaa inaan idinkula shaqayno, idinkula midowno, wax idinkula wada yeelano. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hoggaanka siyaasadda dalka uu hadda hayo waddada loo mariyo midnimada, waxaana uu xusay in go'aanno aad adag loo qaadan doono si Soomaali weyn ay dib isugu soo laabato. Dalku Ilaahay idinkiis wuu midoobayaa, laakiin wuxuu ku midoobayaa mabaadi iyo qawaacid adag oo mar kale aan khalkhal geli karin oo aan dib dambe yacnii wiilkeenna ah oo si uun aragtidu ka noqotay aanu muxuu ahay ku taxtigi karin uunu aan xumayn karin. Waana inaan dareenka noocaasa ku abuurnaa caruurteenna inta ay yaryaryihiin iskuulaadka joogaan, inaan ku abuurnaa, leanna kuwa iskuulka fadhiyo ee ba'tada la baraya waaye kuwa beri dalka xukumi doona, ee madaxweyne iyo wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo taliye ciidan wax walba ka noqon doono waa iyagaas. Marka iyagaas inaan maskaxdooda gelijisiino oo aan ku soo barbaarino midnimada iyo Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo muhiimadda ay leedahay iyo waxa ay u taagan tahay waa kuwa inaan barno nalaga rabo. Inkastoo munaasabadan lagu weynaynayo 1 Luulyo lagu qabtay Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda, haddana waxaa xusid mudan inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed ay u suurtageli weysay xuska maalintan sababo la xidhiira dhinaca ammaanka, iyadoo dadkii halkan xarunta dowladda hoose yimidna baaritaano dhaadheer la geliyey. Waxaa xusid mudan sidoo kale in dad badan oo dalka dibaddiisa ku nool aysan u suurtagelin in fantasiyaha noocan ay ka qayb galaan. Cabdinaasir Maxamed Cali, Television Con Cable, xarunta dowladda hoose ee Muqdisho.